waxaan la eersanayaa oo ay reebur ay eersanayaan xukuumadii kulmiye ee ay doorteen waa xisbiga talada haya kulmiye duruf aan ahayn iyo dhibaato aan ahayn oo ay qarankani maanta qaba ruti ma jiro nin islaama oo wax ballan qaadaya oo hadana aan fulinaynin hadana aan digigaxanaynin hadana ummadii la soo hortaagan kulmiye wax qabta wadadii qori lugud oo mar walba rag cadcadi oo fiyay dhawata inta soo yaacaan ay isku soo sawiraan guud ahaan reebruco intoodii bandeed waa la kulanay waxaan maanta ku arkay wax ka duwan wixii hore ee burco berigii hore nima jirnay burco mudowday burco dhinac u wada jeeda burco maanta danteedii garatay ayaan ugu nimidnay magaalada burco waan ugu hambalyeynaynaa waanan bogaadinaynaa runtii burco dadkeeda inay gacmaha isqabsadaan danteedaa ku jirta hore waa loo kala qaybin jiray waa loo kala abtirin jiray waxaase ilaahay mahadiya maanta inay burca garatay dadkii kala qaybin jiray inaanay waxba ugu filayn runtii aanay waxna u soo sidin halka dhigeenna ay maanta ka muuqato burca maanta halkay taagan tahay iyo sida ay uga hadhay horumarka run ahaantii reer burca waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimada ay maanta muujiyeen walaaltinimada ehelnimada isku deegaanka iyo isku dadka qudhaatay ee runtii ay maanta noqdeen baan ugu baaqayaa inay sii xoojiyaan taasi waxaay dhaxalsiin doontaa inuu gobolka togdheer iyo magaalada burcaba ay horumarto markuu magaalada khilaafkeedu yaraado magaalada kala qaybinteeda ay yaraato ay dadku iskaashadaan waxaa horumari doona gobol ahaan iyo degm ahaanba burca way u horumari doontaa burca waa gobol dhaqaale oo xoolo dhaqata leh waana deked qalalan bay runtii burca ahayd kamase muuqato horumarkii ama dhaqaalihii burca ka soo bixi jiray magaaladana muugelin gobol ahaanna waxaan isleeyahay waa gobollada soomaalilan ugu dambeeyee hadhay waxaana la eersanayaa oo ay reer burca eersanayaan xukuumaddii kulmiye ee ay doorteen ee ay soo dhiseen ee ay hiiliyo hooba la garab istaageen ayaa maanta bacadkaa cidlada ah iyo gegadaa cidladaa dhigtay kama qoomamoonayaanoo maantaba way taagan tahay xukuumaddii oo cagacadcad oo sacaboolaya oon waxba haynin inay maanta haddana mar labaad hor imanayso oo iyaga oo aan khajilaynin ay doonayaan inay sidii ciyaalka haddana burca sasabaan ama gobolka togdheer sasabaan oo ay yidhaahdaan maantana mar labaad doon xidka doonayna mid bay soomaalilan maanta ka wada mid tahay oo minbari ilaa galbeed maanta khuseysa oo wada saamaysay hal dhibaato iyo hal duruuf ayay soomaalilan dhoon maanta leedahay waxa weeyaan waa xisbiga talada haya kulmiye duruuf aan ahayn iyo dhibaato aan ahayn oo ay qarankani maanta qabaa runtii ma jiro jamaahiirta isbedeldoonka shacabweynaha soomaalilan ee dhadhamiyey qaniiniyada iyo rafaadka uu xisbigani dalka baday waxay maanta u midoobeen inay wada beddelaan burcana waxay horseed u noqon doontaa isbeddelka dhabta ah ee ka dhici doona soomaalilan afar bilood ka bacdi haddii allah awooda la yidhaahdo burca dhibaatooyinka ama ballanqaadadii aa u sameeyey kulmiye ee uu kaga baxay waxaa kow ka ahayd oo madaxweynuhu halkaa ka ballanqaaday briishka ka dambeeya balaasa inuu dhisi doono waa kow halkiisii buu taagan yahay dib looma soo eegin adduunkana waxaa ka mamnuuca madaxdu ama xisbigu markuu wax ballan qaado haddii uu fuli kari waayo wuu sababeeyaa haddii lagu qanci waayo inuu iska casilaa dadkeena damiirkii baa dhintay nin islaama oo wax ballan qaadaya oo haddana aan fulinaynin haddana aan digigaxanaynin haddana ummaddii la soo hortaagan kulmiyaa wax qabtay koobay ka tahay ballanqaadadii waxaa ka mid ah laybrariga burco oo isaguna halkiisii taagan lacagna lagu cunay reer burcana ay ka arhadan yihiin oo ay u arhadan yihiin laybrarilaan waxaa iyaduna ku xigta xanaanooyinkii faraha badnaa ee la ballan qaaday in la dhiso oo iyagana dheg jalqaa loo siin xaggoodana aan la soo eegin waxaa iyaduna ka mid ah
saldhigyadii in af madoobe iyo balihiile labaduba iyaguna waa sidoodii wax laga qabtay iyaduna ma jirto waa waxyaabaha burca ku xisaabtamayso waa waxyaabaha beenta ee saxda ee loo ballan qaaday halkoodii taagan ee u baahan maanta iswaydiinta su'aalaha xilalayaasha hortaagan xukuumadda talada haysa hunguriga ka hayo mar labaad ummada iyagu xishoonayeen hor yimaadaan oo su'aalaha hortaagan waxa iyaduna ka mid ah qoyta oo laamiga halka aan marayna ah oo xafiiskii degmada yar iyadana aan la dhisin ninka xafiis yaro degmo laba baqsin dhisi kari waaye ma idin la tahay ila dhaqaale iyo horumar iyo ummadda sukiritaankiisu ka shaqayn doona iyaduna waa maya waxa iyaduna ka mid ah waddadii qori lugud oo mar walba rag cadcadi oo fiyaay dhawata inta soo yaacaan ay isku soo sawiraan oo iyaduna halkii taagan oo ay u haystaan dadka caamo aan garanaynin inay cid raali gelinayaan markaysa soo sawirayaan waxa iyaduna ka mid ah waddadii waraabeeya oo iyaduna halkeedii caratuulkeedii halkeedii ay taagan tahay waxa iyaduna ka mid ah oo aan isleenahay dhibaatada ugu weyn ee noloshuba ay nolosha saamaysa waxaa ka mid ahaa qaybta ama dhinaca caafimaadka oo aan isleenahay dee meelaha ugu dambeeyey wixii qaylo ka dhacaysana wayna arkaynay muddooyinkii u dambeeyey burco 2017-kii markii ay xukuumadda muuse imanaysay ee la doortay waxa ay ugu timiday degmooyinka burco ama gobolka togdheer oo degmo kastaba ambalaas yaallo maantana hal xabo ambalaas ma taalo waa dhibaatada caafimaad darrada ee ina haysata iyaduna waxa aynu runtii inaha koobar u soo qaadanay tusaalayaasha nool ee maanta burco taagan annagu waxaan doonaynaa inaanu beddelno intaa beenood ee ay soo sheegeen kulmiye inaan annagu dhab ka dhigno rumayno kow waxa annaga muhiimadda koowaad ay noo tahay wadajirka iyo walaalaynta soomaalilan inaysa sii haysato oy dad walaalaa noqdaan laba inay burca noqoto sida ay maanta taagan tahay ee shuushkii ka baxay caafimaadka qabta inaanu dadka walaalaha isugu sii hayno oo waxa burca dhex yaalla ee xukuumadda kaga maqan ee la keeni doono ugu qaybino si cadaalada intaa ballanqaad ee iyagu ay soo sameeyeen ee ay noo wada muuqday mid walba gidaarkiisa iyo deerkiisa iyo kaabadihiisii taagan yahay inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu samayno.